ولقد تجي وياه دتك أي مغلي جيران ورر لسويت بيو صدق صرنا هين متقاني دت دولة لنا هذا دتك أي ورر كسويت بيه وينا سومالي دقيقي سنة واحد قعد إنه ديار ويا إنه ولا هذا الكلام قال إلا على عدي أي ديران يبون بدأ بسكو حيستان محا أقومهم سن محانا مدن إن أعدادك لو داكتو مدحوين كوحيقين قدل كان إكينيا ويليام روطا يايسو ياري لتلياش يساسي مركاسي وغاان إنصدو غوان كاي دوان محكمة الدنبيا دا دقال كادون كاي أي سي سي دا يكو وغلاتي استعمال كعدايما يبحيين مرقاتيال هوري وكسو هرجي داي مستر روطو شاكا بشاكا كين تايه فضلا نلو داك حكتا عاد هيسو وحوين أيا عرفتي قبلين سيدي هريتو لو بيحي كرين جدكا وإسبدل وين جري جدك أدو سعود لسكا دلايو لسكا كاحرايم هر أيا حريد وين هرين سوا سوقر أما كسو دوب أديقو كسو ديريا يوتيوب فيسبوك يدامان آلا ده اللوغو حريرو أديقو كورمايا واحد لبهان أد قبجوك وغاهيد أما أمك الشي أما أرقتي ee markaas ka dhacay magaalada aad joogto malayga aad loo sidaa boqolkiiba boqol la soo xiriir barnaamijka maanta iyo Somali Cable Bismillaahirrahmaanirrahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh daawad yaa shaqeymaha iyo qadarinta mudan meel kasto naga daawanaysaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo gabi ahaantiis baan kaga iimaanaya xarunta dhexe ee telefishiga Somali Cable ee magaalada London qodobada daawadayaal aanadu ku waheyna barnaamijka intaan idin soo gudbin aan idin sheego xarumaha kala duwan ee telefishigu barnaamijkeeda kaga soo tabinayo waxa idin kaga soo tabinaynaa magaalooyinka Nairobi iyo magaalada London waxaana London idin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cade iyo anigoo ah Intisaar Saal Xuseen oo barnaamijka idin kaga soo tabinaysa studio-ha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Qodobada aanu ku wehelno barnaamijka daawadayaal waxaa ka mid noqon doona xisad siyaasadeed oo ka soo uratay Somaliland kadib markii xisbiga wadani uu sheegay in ololaha diiwaangelinta ay isaga baxeen kadib markii uu saluugay qaabka ay dowladda Axmed Maxamed Siraniyo ay u wado qorshaha ay dib ugu dhigtay ee diiwaan gelinta waxa hadlay oo arrimahaasi ka hadlay siyaasiyiin kala duwan wariyaha Faisal FIFA ayaana barnaamijka noo diyaariyay iyo waliba xogayaha warfaafinta ee xisbiga wadani oo jooga magaalada Birmingham oo isaguna ka hadli doona sababaha keenay in ay arintaasii ugu dhawaaqaan isagoo eedeyn u jeediyay Somaliland ee xukuumadda ama xisbiga kulmiye qodobada kala daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada qaybaha kala duwan laga dhisayo iyadoo AMISOM ay hore go'aan ugu gaartay magaalada Djibouti iyo hoggaamiyasha wadamada bariga Afrika ee ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya hadaba waxaanu dirahaynaa qaabkii booliska loogu soo bandhigay magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada Baydhabo waxaa kaloo dirahaynaa iyadoo butlan ay joogaan dawladda dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda sare ayaa wada hadallo hoose ayaa socda kuwaasi oo wari macnaha banaanka loo shaacin oo la xiriira qaabka 4.5 ka lagu qancin karo butlan inkastoo cadaadis badan uu saaran yahay madaxweynaha butlan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka saaran yahay madaxweynihii hore ee butlan Cabdiraxmaan Farole oo asagoo mowqifkiisa aan marna ka dagaynin qodobada kala daawada aan nidinayna waxaa ka mid ah dawladda Burundi oo midowga Yurub uu cadaadis ku saarayo sidii ciidamadeeda nabad ilaalinta lacagaha looga jari lahaa iyagoo ku dhawaaqay in gabi ahaanba ay lacagtii ka jareen iyagoo sheegay in sababtaasna ay u sameeyeen madaxweynaha xilligan ee waddanka Burundi oo cadaadis lagu saarayo inuu wada hadal ogolaado markab hub sida ayaa waxaa qabtay ciidamada badda ee Faransiiska ee ka howlgalaya xeebaha gacanka cadmeed qodobada kale aan idinayna waxaa ka mid ah magaalada Jowhar oo ay ku soo qulqulayaan odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo markaasi ay uga qayb galayaan shirka wadatashiga ee magaalada Jowhar ee maamul sameynta loogu sameynayo oo odayaashii ugu badnaa
أي سو كارين مقالة الجوهر قدبا داس يكوى كلا داود يال أيا كورو مقالة دونتان هسا أهاتي دب وحانا دي كوكو علينا يا انتصار سالح حسين إيو وليبا مقالة نيروبي aad baad u mahadsantahay hadii aan noo soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ayaa ku gacan seeray daraasadii ay isbuucii la soo dhaafay ay sameysay hay'adda InfoTrack aqalka madaxtooyada ee dalka Kenya ee aqalka madaxtooyada ee magaalada Nairobi ayaa ku gacan seeray daraasadii ee dabayaaqadii isbuucii tagay ee soo saartay hay'adda InfoTrack taasoo muujinaysay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu yahay musharraxa madaxweyne ee ugu taageerada badan dalka Kenya rayu ururintaasi ayaa dhanka kale lagu qeexay in madaxweynaha uusan wali heli karin tiradii loo baahnaa ee ah wax ka badan 150 si uu guul buuxda uga soo hoyo doorashooyinka madaxweynenimo ee dalka Kenya ka dhici doona sanada 2017ka agaasimaha dhinaca warfaafinta ee aqalka madaxtooyada Munyiri Buuku ayaa sheegay in daraasadaasi ay sameysay hay'adda InfoTrack ee qayb ka tahay propagandaha siyaasadeed ee ku qotanta doorashada guud ee dalka Kenya ka dhici doonta sanada 2017ka Mr. Buuku ayaa gabi ahaanba meesha ka saaray saadaasha ku saabsan natiijada doorashada isagoo sidoo kale nagaashaanka ku dhuftay sheegashada doorashada oo ahayd in doorashada 2017ka ay ku loolami doonaan labada isbahaysi ee Jubilee iyo Cord madaxtooyada ee magaalada Nairobi ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay raayi ururintaas oo sheegtay inay sax ahayn in Raila lagu tilmaamo inuu ka wada taageero badan yahay dhammaan hoggaamiyasha kale ee mucaaradka garabyada mucaaradka iyo hoggaamiyashooda ayaa hore ugu gacan seeray daraasadaasi oo ay maalintii Axad ahayd ay ku dhawaaqday madaxa fulinta ee hay'adda InfoTrack Angela Mbito sidoo kale waxa dalka Kenya la soo gaarsiiyay talaalka cudurka TB-da kaasoo loogu hortagayo inuu faafo cudurkaasi waxana la gaarsiiyay dhammaan laamaha caafimaadka ee dalka Kenya waxaa hore u jiray cabashooyin xoogan oo laga muujiyay kala go'a ku yimid talaalka cudurka TB-ga ee loogu talagalay in la siiyo caruurta waxaana hadda dalka la soo gaarsiiyay ilaa iyo 3.4 milyan oo xirmo oo talaalkaasi ah hay'adda UNICEF ayaa xaqiijisay arintani iyadoo sheegtay in hadda wax laga qabanayo dhibaatada ka taagnayd helitaanka adeegaasi muhiimka ah isla markaana ay meesha ka baxday cabsidii soo kordhaysay dawooyinkan cusub ee talaalka cudurka qaaxada ayaa lagu wadaa in la isticmaalo muddada 6 bilood ah ee soo socota sida ay sheegeen waaxda caafimaadka ee dalka Kenya hay'adda UNICEF oo gacanta ku haysa hawsha la xiriirta soo iibinta talaalka ayaa xaqiijisay in muddo ah ay daahisay keenitaanka dawooyinkaasi oo gabagabo ka noqday isbitaalada dalka Kenya wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa isbuucii la soo dhaafay eedeyn kulul waxa uu jeediyay hay'adda UNICEF oo uu ku sheegay inay mas'uul ka tahay daahinta talaalka cudurka TB-da oo gabagabo ka noqday dalka Kenya hase yeeshee wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa hadda soo dhaweysay xalka loo helay mushkiladaasi iyadoo dhawaan lagu wado in la sameeyo dadaalo ku aadan sidii dawooyinkaasi loo soo kordhin lahaa sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa kulan albaabada u xiran waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka dalka Kenya kulankan albaabada u xiran oo la qaatay wasiirka waxbarashada dalka Kenya xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxay uga hadleen arrimo ku saabsan dhinaca waxbarashada dalka Kenya Dr. Matiang'i ayaa la kulmay xubnaha gudiga dhinaca tacliinta u qaabilsan golaha baarlamaanka waxayna si gaar ah uga munaaqashadeen arrimaha ku saabsan qishka lagu sameeyo imtixaanaadka qaranka ee dalka Kenya wasiirka waxbarashada oo maalmahanba ku guda jiray howlaha la tacaalida qishka imtixaanaadka ayaa markii hore codsaday kulankani oo maanta ka dhacay hoolka shirarka ee gobolka Nairobi saxafiyiinta ayaa bilowgii shirkaasi laga codsaday inay dibadda uga baxaan hoolka waxaana markaasi kadib uu kulanka noqday mid ay albaabada u xirnaayeen waa tahay qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Nairobi Evans Kidero oo ku baaqay in la kala diro gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee dalka Kenya balse markana aniga dib ugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qaybaha kale ee barnaamijka waa tahay daawadayaal aad buu u mahadsan yahay ama aad buu u mahadsan tahay aan raadey intisaar Saalax Xuseen oo warkan inooga soo tabisay magaalada Nairobi daawadayaal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray hadal uu ku taageerayo hubka ay Faransiisku qabteen ee shixnada doonidii lagu qabtay badweynta taasi oo la sheegay in hub iyo sanad military oo kala duwan ay waday walow aan shaaca laga qaadin
halka rasmiga ah hubkaas u waday warbixintaasi waanu idin soo gudbin doonaa hase ahaatee daawad yaal waxaa soo baxaya xiisad aada u ballaaran oo ka dhex aloosan somaliland taasi oo la xiriirta xisbiyada kala duwan waxay ahayd xisbiga ucid markii xiisad soo kala dhex gashay faysal cali waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga ucid iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga ucid waa jamaal taasi oo keentay hadalhayn badan iyo dhaliilo badan oo xisbigaasi laga cabsi qabo inuu iskiis u burburo kadib markii ay doorashadii oo soo dhow khilaafkanin uu yimid waxaa kale oo muuqata in faysal cali waraabe lagu arkayo fagaarayaal kala duwan oo xisbiga ucid aanu u dhammayn sida ay qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiyada kale ay ku eedeynayaan haddaba daawadayaal faysal fiifa ayaa waxa uu inoo soo koobayaa balqaabka muran siyaasadeedku uga dhex aloosan yahay xisbiga wadani oo ah xisbiga mucaaradka iyo weliba qaybaha kale oo ka mid yahay xukuumadda iyo xisbiga kulmiye waana kan faysal fiifa maalintii shalay un ayay ahayd markii si wada jira kulan gaara oo ka qarsoomay mid ka mida hoolalka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada la yskula qaatay in dib u dhac lagu sameeyo diiwaangelintii sida taxanaha uga soconaysay gobollada iyo degmooyinka dalka marka laga reebo xubnihii u matalayay xisbiga wadani oo guud ahaanba ku gacan saydhay qodobada shirka ka soo baxay madaxweynaha somalilan shirkadoonka labada aqalgole ee guurtida iyo wakiilada komishinka doorashooyinka hoggaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda dalka ayaa si wada jira xaadir ugu ahaa goobtii shirku ka soconayay saacado badan oo kulanku ahaa mid si taxanaa u soconaya warbaahintuna ka ahayd dibajoog markii uu soo idlaaday waxaa si kadisa ah shirka uga soo baxay islamarkaana ka biyadiiday qodobada lagu go'aamiyey xubnihii u matalayay shirka xisbiga mucaaradka wadani waxaanay warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyeen waxyaabaha ay ka biyadiideen axmed muumin seed waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdilaahi urcadana waa xogeyaha guud ee xisbigaasi bale gobolladaha laga galo salax layneya laga gelin allay badayna ha laga galo waxaan u aragnaa cadaalad darro waxaan u aragnaa awooddii qaranku si qalada loo isticmaalayo waxaan u aragnaa in komishankii qaranka awooddii u lahaa laga maroorsaday sababay hargeysa u weyda maanta in codka laga qaadaana ma taallo waxaad ogtihiin in diiwaangelintu dalka ay ka socotay saddex gobol hore waa la soo maray saddex gobol baa hadhay xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiyadaysay diiwaangelinta waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol hadhay dib loo hakiyo anagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay arrinkaana waanu diidnay mana aqbalino wax dib loo dhigayaana ma jiro gobollada ugu abaarka xu gobolka awdal buu ahaa iyo salal oo madaxweyne ku-xigeenka codsaday weliba lagu hayaa daqiiqado kooban kadib waxaa goobta iyaguna soo gaadhay ergadii kale ee ka qayb gashay shirka guddoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida salebaan maxamuud aadan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada baashe maxamed faarax iyo hogaanka xisbiyada ucid iyo sidoo kale kulmiye injineer faysal cali waraabe iyo muuse biixi cabdi ayaa iyaguna ereyo kooban ku cabbiray go'aanka la isla qaatay golayaashii qaranku u igbaday inuu ay matilaan waa jire waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo awooddeennoo dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna abaar bayna haysa qof kasta oo bini aadana oo arkaya waxa dhacaya inaynu maanta dhinaahno diiwaangelin baynu gelanna waa dhibaato weyn dadkana dhibaatay ku tahay waxaa laysku raacay wadani qoladii naga horreysay waxay yidhaaheen guddoomiyihii baa jooga waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey laysla qaatay in la hakiyey bil meeshay abril ka bilaabmaya labadeeda ay may labadeeda ka bilaabanto maroodi jeex labada gobole galanaa rabadaan dabadeeda ay ka bilaabanto rabadaan ciidina dee ma diiwaankeli ma geli karto waxa weeye waanu isla eegnay si kasta waanu isla eegnay bisha rabadaan iyo bisha abril insha allahu tacaala aqbi noo iman doono inaynu hakino awooddeena iskugu geyno sida ayn gurmad u gurman lahayn dadkeena ee dadkeenao baqsiyaa lagu dul magaalaasaa lagu dul kaambeyn garaynayo nin caruurtiisii wax biyo siiyey waaye le kaalay gaariga soo raac ayay footaysiday dee waxa weeye waa dadxumo dadxumaanxumaanba weeye ka laakiin anigu talada qaran wixii qaranku goosto waa ogolahay buu yidhi
وأنا حنبلينا عبد الرحمن الرب. إن دوشة وقت كذا لو قطه كلا بعدنا سال هذا الشيء إن هكيو ديوانجرينها صوت الله هكري أنا أيتهاي دولة ديربنا هاي نقالة هرم بورها وما وثان هنا نقالة لو ده هولاد ولا وحنا نقالة يا دون هاي نسوق غيره قلنا بيشا أبريل قلب كان كسب هاي شركة مالين انكهر وحكسي ديري حسب كم عارض كوداني محمد عبد الله ورعد او كهل ليا اللي بدا على قوة ديوان جرينتا يا عدة كدن بيسا اي وحاو دي ساتان عبدالرشيد ريرا ووزير دولها وزارة حنانة حولها سماليلان لانكي سيسوكو كوهد ليا أفكا حكومة دا وحو جوابك بحي رياد حسبيغا معارد كوداني ايو اسكادين ديد مدى ديوان جنين تا ديبودا عالقو سميي إيسوكونا أوستك حريقي إن حسبيغو حليقان كو سيسيقيو حالات برو واحد جرا إن دستور كينو كهد ليا وايت هاي وحيابها مقارنة سا أولوياتك أما أقوه الرأي إن وحلاقة قبته قرمت مرور بلقة سمايو وحلاقة قبل حسبك وداني وحو أقلا دبودقستا يدو آن دبات تشيرين أبارين تشيرين وحبت تشيرين أي مدسنة دا صحيح حينو كردية وركا عدنا ما تكي قريسان ميسو بالله كي ديوان جلينت وان دورشد دبودقين أو أبار إيو دباتا كيان طيبانو ديدينا عدنا كي قريسان ميسو arin kale laga garaysan waayo waxa weeyaan qaranku aduu isu yimaado tala qabur kaliya ma ahayn dib u dhac lagu sameeyay diwaan gelintu mid la soo hadal qaaday xilligan oo kaliya bila koor xubna kamida oo qaashada duqeytida wax garadkay sidoo kale salaadiin u hadlay gobolada iyo degmooyinkii lagu waday barbilow in laga hirgeliyo diwaan gelintu waxay ka deerinayeen in xilligan aanay ku habooneyn iyagoona cuskanayay in dadku ka gudbeen xuduudaha ismarkana ay jiraan abaara baasan iyagoona cudsanaya xilliga in dib loo dhiga diwaan gelinta waxa saddex shay u dambeysay aanu safar ku maraynay goobaha laga loogu talagalay in diwaan gelinta laga lagu sameeyo cod bixiyasha iyo ee gobolka Hawd iyo jiida xuduudaha ee ay la wadaagto wadanka Chadka ee nahay Ethiopia markaas waxa noo soo baxay 77% dadkii gobolkan Hawd codka dhiib bixin lahaa siday diwaan gelin gobolkan iyo degmadan balgobadlo uga dhacayso inaanay qorshaha ay aad u adag tahay waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo shirkadda Soomaaliland iyo komishanka qaranka ee Soomaaliland inay talo iskula noqdaan oo kitiska iyo shaqaalihii hawsha gali lahaa barima haysa tanbe oo la soo rarin waxaan leenahay dib isugu noqda bal dadka diwaan gelinaysan halku joogo iyo tansiilaadkii lagu soo maxay hayto dadkaasi ay ku hawlgali lahaayeen sida suurtagal tahay wax iska weydiiyaan tii ay sameyn lahayd markaa sida gobolada kale ee Togdheer iyo Silba ay u sameysay ee dadkooda ay u soo socodkii okay u ahaa intana loo sameeyo meesha loo wada sameeyo oo lagala wada hadlay baan u haysan balse degta la qloma siinin waagaasi odayaashii sidoo kale salaadiintii ku hadlaysay afka shacabka waxana barbilow lagu dagalay hirgelinta diwaan gelinta iyadoona laga bilaabay gobolka Togdheer laguna xigsiyay gobolka Hawdal laguna soo afmeeray gobolka Saaxil oo ay hoos imanayeen degmooyinka Gabeeley iyo Balikubadle dareenno ayay qaateen salaadiintii cuqaashii sidoo kale wax garadkii hore uga digay diwaan gelinta in dib u dhac lagu sameeyo waqti ay goboladoodii kasoo gudubtay mar kale waa kuwan salaadiinta oo ka dayrinaya in dib u dhac lagu sameeyo diwaan gelinta aan isku imanay waxaan ka hadlaynaa hadallo dhigaya ku soo dhacayo oo ka imanaya xagga xukuumadda oo la leeyahay diwaan gelintii saddexda gobol ilmka madaysa ee socotay ayaa dib loo dhigayaa oo gobolada fariiga dib loo dhigayaa la leeyahay abaana jira awgood waxaan leenahay diwaan gelinta markii laga bilaabay burco abaartu way jirtay waa kii dadku dhulay ka hadlay lahayd dadkii waxay ku maqayay ilaa Ethiopia dib loogu dhigo waa la diiday
magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolkan Maroodije waa goobta xilligan lagu waday in diiwaangelintu ka bilaabanto, waana hadda hal kale isku haysto in dib u dhac lagu sameeyo diiwaangelinteeda iyo in barbilow la sii ambaqaado shacbiga gudaheeda ku nool dareen noocay ay qabaan. TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable ayaa mikrofoonka la dhaqaaday, waana kuwan yagu dareen mugle ku soo dhaweynaya dib u dhac lagu sameeyo diiwaangelinta. Laakiinse xisbi wadani waa laga yaabaa inuu aragtiyo uu leeyahay uu si wax u arko ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, laakiin cumuuman sida jeneraalka waxa weeyaan in la taageero in dadka wax loo qabto. Waxa laga yaabaa wadani inuu rabo inuu dadka wax loo qabto si kalena wax u arko. Anigoo magacaygu yahay Haybe Maxamuud Daawuud, waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta dib loo dhigay maanta. Maanta dalka xaalad abaareed ku jiraa, marka wixii xisbiyada qaranka iyo asxaabta iyo golayaashu ay ka gaareen maanta waan ku taageersanahay. waxaanu xilligan haddii muddo bilaa dib loo dhigay, muddadaa bisha wax iska yar weyn. Anigu hadaan fikirkayga ka dhiibso, magacaygu waa Cismaan Cabdi Axmed. Xaqiiqatan waa arrin sax ah waqtigeedina yimid go'aankaas la qaatay, sababtoo ah dad dhimanaya oo miyaha raadi gaasho u dhimanaya in laga codsado inay isdiiwaan geliyaan waxaan maskaxdii caqliga geliyay. aad buu u mahadsan yahay Faysal Fiifa oo warbixintaasi suuka ay soo dibriday ka hadlaysay diiwaangelinta Soomaaliland oo dibidhacyada laysku haysto. haddaba xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo iminka jooga magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddankan Britain, ayaa waxa uu ka hadlay sababta dib u dhaca keentay iyo xisbigiisu hadafka uu ka qaatay. waxaana Cabdirashiid oo ah xogeyaha warfaafinta hadalladii uu Birmingham ka yiri ka mid ahaa. بسم الله الرحمن الرحيم waxaad la socotaan in ay shalay ka soo baxday xukuumadda barnaamij ay doonayaan in dib loogu dhigo diiwaangelinta iyagoo ku afgabaadsanaya sabab ah abaaraha awgeed. waxaa ogtihiin in aanay taasi haba yaraatee wax xaqiiqo ahayn, laakiin ay tahay fuud saaro looga dhiganayo inaan dalkan doorashooyin ka dhicin iyo inaanu hara qaadin nidaamkii aynu ku talagalay ee geed socodka dimuqraadiyadda. 2012-kii markii xukunka ay la wareegtay kulmiye, wixii ugu horreeyey ee ay laaleen wuxuu ahaa ee la horkeenay golaha sharci dejinta diiwaangelintii iyagoo ay ku galeen tartanka doorashada. iyagoo taas sameeyey, haddana marna tababasho kama ay gelin in dalka diiwaangelin ka dhacdo. sanadka aynu marinaana waa sanadkii lixaad. waxay isku dayeen in ay wax kasta oo hirgelin kari lahaa inay doorashada waqtigeedii dhacdo oo diyaargarowgeedu ahaa diiwaangelin la sameeyo inay ka hortagaan. waxay jiidjiideen sharcigii diiwaangelinta oo aada ogeydeen intii jeer ee uu dib u dhacay oo ay gaadhay ilaa beesha caalamku inay nasoo dhex galaan, iyagoo mar walba lugta qabanayay oo ku dabrayay in diiwaangelinta codbixiyaasha ay ka hortagaan marmarsiyana uga dhigaan diiwaangelinta madaniga ah. waxaad ogtihiin kororsiga ay samaysteen inay iyagu sabab u ahaayeen oo ay uga dhiganayeen diyaargarow la-aantoodii in laga gaari waayo doorashada waqtigeedii. waxaad ogtihiin dalka 3 sano u dambeeyaba inay abaaro ka jireen, hase yeeshee xukuumaddu aanay marnaba qiran taabashihii ay u geli lahayd takuraynta shacabka abaartu haysay. waxaa ogtihiin in waqtigii la kororsaday
هدنا ديوان جنتي الإعلامي عدد كا لغو قري ديوان جنتي قبل كوره نو تقدر أخذ عدد قيلة ديو قري سي وإذا دين أبار باشرتا ديوان جنتي أختي ديو هلاورجو وحلي ديو قرشة قرن دبلومة ديكرو ولغو فلية وين فشي قبل كوره عدد أبارت سو خال بدنيت قلبت يبري بري قلبت بوا بدنيت قبل كوره عدد قومنت لوجه أبارت سو هالشي إنه ها أفضل متعامل لما دعيا قيادة سكر عادي دتك واحد هذين أوار بعشرته وحليه قرشها سلمة بدري كرو ولا جوف ليه ما أنت أوارت ينقص وشبيس أو إذا هي ربك يسير يسقينه ونحرستي نقول تاعنته إن شاء الله تعالى أو أوارت قيبي هاي وقدر هيدلا صور دافعي إن فوتسارا لوجا دكتور أوار بعشرته دي بارو دكينا وحكر دكانته إن عند ديار لو أحين إن ديوان جلين تاني صورته كشوا أو إنه دمسترانته أو أي سعته معنى هيدنا يحي إن اللجو ترى جلين إن دورش إنه رادو دورش ده إنه شوكته وحال كان لأبوريا خلاف شعبية أو قبل هذا الإسقهر كينيو أو الربق إنتي ديوان جلين تخد عادي إن يبريان ديوان جلين تي أو يراها أنا قن ديوان جلين تعرف كم يشرو وحوقتي إن شاء الله بقى يلك صغير ده جورك أفضل وحوقتي إن قيلك صغير ده جورك يتقدر صح لكل وكيمانسة شعب كديوان جنيت هجري ديارو معها إن لبربري ديوان جنيت ودي أبارت إلى هنا جتش بيو دولة دكور مد ومعي جلين مروا البنا وحرقلت واحد وأبارت إن جقدر رأوا عدوتين هنتباب كي ذلك كدعي وسبب سعر برر وصاوي ما شاعد ذلك كذا هذا وأن ليس قطرين يدو حصل دم ذلك شيران إن أي صاق تلتر أفسدان قدومي أقول زيو يلو قدومي أو إسحام بارسن دور كمان تا أو فيصل علي ورا بحس بينكم مثل يقفني مدي سوق قرا أو أنقنا هاي إنه عرقلتك هي الديمقراطية ذلك كجرته أمره بلقو بربريو مصير كشعب كله هي سوى ما جحس بالشجنة يا كليجينا كوا دن شخصي أنا مرة بكوف شنيا إنه جوان عن أمدش كوا دائما وكرها عو نقول ما يسوي حلو فيليو حسب يهان ونكهرنمي قدامي ورصحافات وصحيحة لي وأركتين حقي جودي وقدامي كحين كي وأركتين أنا جو أحقيها خرفة فين تمانتا حسب جا ودنينا وحقو هذا يا ما جي حسب جا وحلينا أرك هسي أرنا إنه ديارنا هاي ماها شعب كنا ديار معها أودي لسي كوميشنك إن لقلا وريجو ما أنت حكومة دي بقى قاطعنا وأخرن قال هذا كوميشن كنا يان لما ترى حبابين إن هوا شو ده ديوان قلين عن إنه سعتين يان لعرقلا دينين أبارت وح لو جرم كريان السيد هلو جرم ده لوما بحنا إن فوتسارا لوجا دكتو وح عن فوتسارا لوجا كريانين ديوان قلين تهاي نص عطه قوان كاسنا قوان شرا معها حنا لقى نقضه وحي كلا يدنا وادل كنا هلوه جد بو أو أه إن ديوان قلت ناس عطه يين قول متك وحي نود كرب ولا ريحه أو لو قول متك إنتي كل بعوار تهيسه وسبعين وتهيدا ودي الله وركا كي ما نيا مجلد شوهر حرنتا قبل كشبي الله ده ولا فيلا يو إنه كفر ما شركة ما منوسمنتا قبل كهيران إيو ولي بقبل كشبي الله ده ayaa waxa ku soo qulqulay odayaal iyo wax garad iyo siyaasiin ka imaanaya dhinaca iyo gobolka Hiraan caasimadiisa magaalada Baladweyne kadib wada hadal dheer oo madaxweynaha Soomaaliya iyo rais wasaaraha iyo xubnaha ka tirsan dawladdu ay u joogeen magaalada Baladweyne waxa inta badan doobabka ugaasida dhaqanka iyo waliba siyaasiinta gobolka Hiraan ay isku afgarteen in ay ka qayb galaan شركة كدعى مجالات الجوهر وحاجرتي إن أقاس حسن أقاس خليف أو سقو قادعى سلام ركانة أو كله واقعي شروينة بوشيسينا أو لقاب تم مجالات بلد ويني أو حكرت كي سياسيين تكرت ون كوسجان قبل كإيران يسوي مدن سقو أرنت حسن ما أنت كله واقعي هساها تا ديار ذكرت ون أو كسو تابولا يا مجالات بلد ويني وحقرد كسياسيين تا أيها سوق غاري سيدا يكسو ورمي سوريه هنا اقرو عبد الله الراقي اخر لدن
وفدigan maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa isku jireen duubabka dhaqanka ee labada gobol Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe waxaana ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar wasiir dowladaha madaxtooyada Mahad Maxamed Salaad iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen iyo ku xigeenadiisa soo dhaweynta kadib ayaa u qaashay in ay shirka maamulka sameeynta ku soo laabtaan waxa soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Shabeelaha dhexe Cali Cabdullaahi Xuseen maanta sidaad arkaysiin ba waxaan soo dhaweynay wufud ay hoggaaminayaan duubabkii labada gobol oo wufud aad u ballaaran ilaa laba diyaaradood horena laba kala u timiday insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shirka si habsan u socod wanaagsan uu ku bilow maaragtay isu soo noqodkiisa wajiga labada ugu bilaabo doona hadii ilaahay raali ka noqdo inta dhimana waxaan rajaynaynaa inay maad doonaan aad iyo aad u mahadsan tihiin heer Shabeelaha dhexana waxay diyaar u yihiin inay maaragtay kasii wadaan hawsha meesha ay joogtay ilaahayna waa nagu asturay intii maaragtay gogashaas ay fidsaneed oo saddexda bilooda in aadan ugu faraxsan inayna soo gaaraan duubabkii iyo maaragtay wufuudi ballaareeday ka socotay gobolka Hiiraan aadan ugu faraxsanahay waa soo dhaweynaynaa ugaas cabdiraxmaan cabdullaahi ugaas maxamed ayaa isna dhankiisa ka hadlay maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo noqoshada aan ku soo noqonnay gobolka Shabeelaha dhexe degmada Jowhar waxaan ka soo tagnay gobolka Hiiraan annagoo ah salaadiin labada gobol ah waxaan u nimid haddii ilaahay ka raalli noqdo in aan ka qayb galno maamul sameynta labada gobol ee Shabeelaha dhexe iyo Hiiraan haddii ilaahay ka raalli noqdo aad iyo aad ayaan u faraxsannahay annaga oo halkaas meesha aan tagnay ay noogu dawa yimaadeen mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey wax alla wixii mugdi ahayn lasoo turxaan bixiyey haddana aan u diyaarnahay haddii ilaahay ka raalli noqdo in aan dhisanno labada gobol Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe haddii ilaahay ka raalli noqdo xildhibaan Daahir Amiin Jeso ayaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay xasanaanta inaan ka saarno oo shirkaas dardargelin fiican loo sameeyo wax miro fiican ayay ka dhashaan ayaan rajaynaynaa maanta waxaa ila socday oo halkan kasoo dhigay dhammaan ogaasyadii muxuu ahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe iqra cabdullaahi raage iqraladan tifiga caalamiga somali cable gobolka Shabeelaha dhexe magaalada Jowhar waa tahay daawadayaal wixii ka soo baxa shirka magaalada Jowhar waynu arki doonaa inkastoo ugaas xasan ugaas khaliif oo isagu sheegay in shir dib u heshiisiin ay magaalada beledweyne ka furayaan waa tahay daawadayaal waxaa toddobaadadii la soo dhaafay amisom ay waday olole ballaaran oo lagu qalabaynayo laguna tababarayo ciidamada booliska ee maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya kuwaasi oo loogu talagalay inay noqdaan ciidamo booliisa oo hoos tegi doona dowladda federaalka Soomaaliya haddaba qaabab kala duwan ayaa loogu soo bandhigay ciidamada booliska magaalooyinkii laga sameeyey iyadoo laga garan karo habka diyaar garowga iyo habka ay ciidamadaasi loo soo abaabulay hase ahaatee isha markaati ah bal haddee magaalada Kismaayo aan ka hormaro iyo sida ciidamada booliisku ay gaadhay kacyaarka u soo dhigayaan iyo 200 ciidamada booliska lagu sheegay sida ay halkaasi gaadhay kacyaarka ugu soo bandhigeen waxaana markii hore hadlahaya xubin sare oo ka tirsan booliska Jubbaland intaas salaan kadib waxaan halkan aanan ka sheegan rabaa oo taliyaha taliyaha dugsigu warkan ka sheegay oo aqoon biyo la'aan afta critic awaan ku tiri u samo the girl in this week have the commandant of the school has already mentioned with his lack of water am samad waxaan noo balan qaatay saddex jeer reebiye keri saddex booy maanta laga bilaabo so amison has promised us today to give us 3 times a day on your target to go again so from there we feel that there will be short there will be lack of there will be water plenty of water hadii aan ku sii laabto galcadan dugsiga ciidanka hadda muuqda waa 200 ee ugu horeeyay phase 1 leeyahay so this is the first phase of the recruit of the Jubbaland police base waxa ku xigi doona 200 kale oo saxaroon doonta dugsiga and also we are expecting other 200 waxa ku sii xigi doota hadii la ilaahay ilaahay 200 kale so we are waiting another phase to come now waxa ku dhigeliyay barnaamijkan in la dhaqaajiyo oo Jubbaland booliskeed uu dhaqaaqo this program has been facilitated man inta hore soo sheegay by those whom I mentioned their names ayuu aan ugu wentay lead by UN
dowladda federaalka and also federal government of Somalia AMISOM and also AMISOM iyo laamihii kale ka qayb qaatay and other people who have participated the inuu dhaqaaqay maanta ee ciidankii booliska ee Jubaland today everybody can experience that the way things are and there are some development that we can observe arinta ayada shaki kuma jiro inuu dhaqaaqay waxa uu istaagay so you can see your neck eyes everybody can see annaga Jubaland aan markaa wax qabsanno adduunka waxna la qabtay so as Jubaland we try to build the school hadaan annaga waxba qabsaneen cid waxna lama qabteen since we have not decided to have not start this school at the construction of nobody can help us hadana waan sii wadeena annaga dadaalka annaga Jubaland ahaan and also we'll continue helping our people as Jubaland adduunka waxaan uga baahanahay intan oo kaliya ma aha so what do you expect from the world is only not this wax badan oo kale aan uga baahanahay we want a lot of things from you waxaa aad iyo aad boqolkiiba boqol isku dhabardabiyey barnaamijka inuu hirgelo oo albaabka ka garaacay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubaland so I'm giving my special greeting to the honorable minister of the interior and security anuu waan daba taagnaa halka albaabada garaacay and also I was up to him albaabka baan marno fulay markii we have tried to push a lot of in case of help from the Jubaland police force waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adaha kala duwan ee UN tahay so first of all I'm giving my thanks to the UN branch iyo AMISOM and also AMISOM dowladda federaalka oo dowladda nadi and also Somali federal government hadii aynan wax iyagoo aynan ogolayn lama qabtay barnaamijka if they could not have given us any support they could not have been succeeded at this program dadkan dad gurmad ku yimid weeye Soomaaliya these people they have come to help us macallimiinta halkan cidada wax ku tababarta dalkooda waa nabad they instruct us from AMISOM from their countries there is a peace they have not missed no money they have everything dalkoodi waa nabad waxay cunaan nabayna ka waayeen so their country is peace the reason as to why they come here is to help the people of Somalia waa nabad galiya dalkoodi there is a lot of peace in their countries way u soo gurmadeen Soomaaliya they come here to help meeshan cidada ay ku tababaraan you see the place they are they are sacrificing themselves waxtani uma hayso dalxiis ma mana weeyaan they have not come any special interest they have not come as power annaguna waxaan diyaarinaa inaan ka faa'iidaysano and also we want to take an advantage of what they come here Jubaland ahaan inaan ka faa'iidaysano as Jubaland waxaan dhihi lahaa barnaamijka oo hal mar haddaan ciidanka la hadlo so I want to appeal my words to the recruits waad soo gudubteen xilligiin karaa you have crossed a lot of bridges waxaad ku wajahantiin xilligii aad dalka iyo dadka aad wax u qaban lahaydeen now you are the time that you are supposed to help the people of Somalia waxaad ku wajahantiin xilligii aad amniga sugi lahaydeen the time that you are going to help the security of this country nin walba ku xisaab sanaa dalkaaga iyo dadkaaga difaacdo everybody should think about how he can manage and ensure security and law and order of this country bulshadana aad u shaqaysaa and also our community ma ahay inaad ku shaqaysanaysaan not that you are working for your own self dalka iyo dawladda iyo bulshada rayidka u shaqaynaysa you are working for your community and your people si kalsooni leh oo daacad inaad u shaqaysaan baan rabaa you have to work honest taariikhdu way hadhaa so today is like history waxaan rabaa phase 1 ciidanka ugu horeeyay dugsiga ka bixi doona waa idinka so the history will be the first phase you are sacrificed to be the first phase of the Jubaland police training idinka oo mahadcelinaya dadkiina tababaray so you have to give thanks to those who give you this rounding of training dadkii barnaamijka hirgeliyay those who have give the bonus abaalgud waxaa u noqonaya inaad qabataan hawsha laynii tababaray so you have to be the way that you're supposed to be you have to help your people haddii aynan noqonin in waxa la inii tababaray aydaan qabanin if you are not perform the duty that you supposed to perform waa khasaaro that is means that you are in loss innaga ilaaliya khasaaraha so let us not be in loss Jubaland inaad hor u qaada ninka lan karba la try to develop the people of Jubaland also the government of Jubaland waa ciidankii koobaad ee adduunka uu aqoonsan yahay ee ka soo baxay so you are the first qualified police training in Kismayo ku xisaabtama barnaamijkaasi you should think that khasaara ka ilaaliya not a boy lost Jubaland iftiinki Jubaland baati you are the light of Jubaland ciidankan intaas oo kula dardaarmay so I want to remain like conclude on that waqtiga gaaban hadalkay waxaan kaga baxayaa so I want to conclude my speech Soomaaliya anwaad let's Somali this time Soomaaliya anwaad Jubaland hazra assalamu alaykum بسم الله الرحمن الرحيم وفتك با
ballaran oo hoggaaminayay kumani shirayka ayuu aanka babistaas waa dia for the disco program brigadier general bayd bilay waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasto naga daawanaysaan barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable markan aragteen dhinaca iyo magaalada Kismaayo iyo sida habka loo soo bandhigay ciidamada booliska bal haddee dhinaca iyo magaalada Baydhabana sidii loo soo bandhigay nala daawada difaacii labaad ee ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaraya 200 oo askari ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Munaasabada tababarka loogu soo xiray waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed, Xubna Katis, wasiirada maamulka, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Bay, duqa magaalada Baydhabo iyo saraakiil ka socota ciidanka midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya General Ibrahim Macalin Kutub ayaa ugu horeen warbixiyay tirada ciidamada maanta tababarka loo soo xiray iyo waliba waxyaabaha ay qaban doonaan mudana madaxweyne ciidanka hortaada fadhiya tababarkii loogu talagalay si wanaagsan ay u qaateen si hufan oo disiplin leh oo kala dambeyn leh oo aadaab leh u dhameysteen runtii waa ciidan lagu kalsoonaan karo waxaanan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya in nabadgelyada wax weyn ku soo biiri doonaan haddii Alla idmo hawshooda ay gudan doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla si loo qabo waa mudan madaxweyne mudan yaa iyo mar weyn ciidanka aan u jeediin waa dadaalay oo weyn u qabtay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta haddii lagu fasaxo magaaladan Baydhabo taliyaha ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed sareeyagaas maxamed sheekh xasan xamud ayaa isagu dhankiisa ka hadlay tababarkan maanta loo soo xiray ciidanka booliska maamulka koonfur galbeed soomaaliya isagoona ka codsaday in maamulka koonfur galbeed soomaaliya uusan si gaar u adeegsan ciidanka booliska ay u shaqeeyaan bulshada ku dhaqan gobollada koonfur galbeed soomaaliya ciidanka horteena fadhiya waa wiilasheena ilma adeeradeena way xaasaskeena way walaalaheena way qabiilkooda waa booliiskii soomaaliyeed baa waxay ku abtirsadaan booliiskii koonfur galbeed yaa la kala soocin midna qoraxda istaajin midna hoosta gashanin waddaniga haboono hor isoo inaan kelmadaas wada qaadanaa la rabaa doktoriinkeena caqiidadeena ciidan inaan meeshaas ka qaadanaa rabnaa haddii ilaahay idmo ilmahana loo naxariisto saraakiisha ilmahan u naxariista siday 200 u yeen isugu haayan wax bistaafa ka dhigan adi u dirta shaqada qabteen ka dhaafa maamulka waxaan leeyahay mudane madaxweyne booliiska soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaad moodaa in la iloobay mudanta uu leeyahay waa hay-adda ugu facaweyn ee howl kasta oo ay ugu horeyso marka guriga ay isku qabtaan nin inaagtisa meesha ay booliisa loo tagaan leeyahay haddii jidka wax ka dhacaan booliisa loo tagaan leeyahay haddii dab kaco booliisa loo tagaan leeyahay haddii madax imaanayso booliisa jidka la istaajiyaan leeyahay haddii markii wax la bixinayna taas meeshana loogu daraan rabnaa marka ugu dambeyn madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan shiikh qaadan ayaa soo gunaanaday munaasabadda asigoona ugu mahadceliyay dowladda ingiriiska oo gacan ka siisay maamulka koonfur galbeed soomaaliya tababarkan ciidanka ciidda oo taliyaha ciidanka soomaaliyeed uu joogo taliyaha koonfur galbeed uu joogo UN kana ay joogaan runtii sharaf ay noo tahay idinkana sharaf ay idin tahay maanta laga bilaabo xil ay idin saaran nabaddeena sultan ilaaha sugi kare nabadda meesha maanta ay joogto ku idin kooriyey waa lagu diirsaday way dhaqaajiyeen idinkeena meesha ay geel ka sii bilowdaan oo la sii wadaan idinka rabaa runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa tababarkan ciidamada AMISOM tababarka ay tababareen iyo dowladihii dhaqaalaha geliyey gaar ahaan dowladda UK oo dhaqaalo badan gelisay iyo fikir gelisay runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa Oh, my God.
aadan xasan cismaan aadan geesay somali cable tv bay dabo waa tahay aad bay cajaayib u tahay marka aad aragto ciidamadii booliska oo sida gaadha kacyaarka u sameynaya runtii magaalada bay dabo waxaa lagu soo bandhigay qaab runtii presamaadkii xataa loo soo bandhigi jiray ciidamadii booliska ee dalka soomaaliya waxaynu ka rajaynaynaa jubbaland kismaayo in xiritaanka ay sidaan oo kale usoo bandhigi doonaan maadaama furitaankoodii la arkay waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo naga daawanaysaan barnaamijku waa maanta ee somali cable daawadayaal qodobo kala duwan ayaan idin soo qaadan doonaa oo ay ka mid tahay midowda yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu hakiyay lacagtii uu siin lahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga wadamada qaar gaar ahaan wadanka soomaaliya waxaana uu sheegay intaas sababteeda uu sababta uga dhigayo iyadoo dowladda burundi ay xasilooni ka jirin islamarkaana madaxweynaha wadanka burundi cadaadis lagu saarayo in uu aqbalo wadahadal uu la galo mucaaradka dagaalo ka dhacay wadanka burundi ayaa waxa ay galaafteen 400 oo ruux ilaa iyo haddana xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan midowda afrika ayaa waxa uu go-aan ka soo saaray magaalada addis ababa isagoo sheegay in loo baahan yahay in ciidamo nabad ilaalina loo diro waddankaasi burundi hase ahaatee dowladda madaxweynaha xilligan ee sheegay inuu markii saddexaad u tartamay xilka madaxtinimada waddanka burundi ayaa waxa uu diiday in ciidamo nabad ilaalina la keeno haddaba warar ka soo baxaya dhinaca iyo midowda yurub ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay tahay nin askari kasta oo ka howlgala waddanka soomaaliya oo ka tirsan ciidamada burundi waxa uu qaataa bay dhaheen $1,000 maraykanka ah 200 oo ka mida lacagtaasi waxa ay ku dhacdaa khasnada dowladda halka 800 uu qaato askariga markaasi nabad ilaalinta u jooga waddanka soomaaliya sidaasi daraaddeed lacagta sanadkii isku dardarka waxaa lagu tilmaamay ilaa iyo $13 million oo dollarka maraykanka ah inay khasnada dowladda waddanka burundi ku dhacdo haddaba arrintaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka go-doominayaan arrimaha dhaqaalaha iyadoo markii horeba kaalmadii caalamiga ahayd ee dowladda burundi ay ka heli jirtay waddamada reer galbeedka dhammaanteedba la jaray haddaba su-aashu waxay tahay sidee bay u joogayaan ciidamada waddanka burundi waddanka soomaaliya islamarkaana nabad ilaalinta uga qayb qaadan karaan mar haddii lacagtii midowda yurub uu siin jiray gebi ahaanba laga jaray daawadayaal intaana qodobka kale u gudbin waxaa naga xasuusa qadarka soo socda taleefoonada waxaad uga qayb qaadan kartaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan somalilan sidee baad u aragtaa tan xisbiga ucid waad aragteen haddana waxaa muuqata in go-aan ka soo baxay guddiga madaxweyne axmed maxamed siilaaniyo iyo qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee somalilan ay sheegeen in la hakiyay diiwaangelintii ka socotay gobollo ka tirsan somalilan shirkaasi waxaa ka baxay xisbiga wadani iyagoo sheegay in aanay aqbalaynin oo ay ahayd haddii la hakinayo in mar hore la hakiyo laakiin xilligan hakintu ay tahay qaab siyaasadeed sidaasi daraaddeed ay wanaagsan tahay in laysku dhinac wado abaaraha ka jira waddanka somalilan sidii loogu gurman lahaa iyo weliba arrimo kale iyadoo xisbiga wadani uu ka mid yahay xisbiyada awoodda leh ee haatan ka dhisan saddexda xisbi siyaasadeed ee somalilan hase ahaatee daawadayaal waxaan jeclahay markaa inaan ku soo qaato markab laga leeyahay markab ka mid a maraakiibta ciidamada badda ee faransiiska ayaa lagu soo warramayaa in uu qabtay hub iyo saanad military oo u socotay dhinaca iyo waddanka soomaaliya iyadoo ay hakiyeen markabkii waday saanadaasi military waxaana la sheegay in saanadaasi ay ahayd mid culus oo loo waday dalka soomaaliya waxaa arrintaasi soo dhaweeyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo sheegay in ay tahay tallaabo lagu farxo waa muddo bil gudaheeda markii markab laga leeyahay waddanka australia oo ka mid a maraakiibta ilaalisa xeebaha gacanka cadmeed uu isaguna istaajiyey dooni ay ka buuxeen hub waxaana taa daliil ku ah in dalka soomaaliya hubku uu ka soo qulqulayo waddamo kala duwan ee ka tirsan caalamka iyadoo qaramada midoobay ay sheegtay in ay soomaaliya saaran tahay cunaqabateynta hubka ee soomaaliya oo mar walbana guddi caalamiya la sheego inuu kormeero khadkii taleefanka bashiir oo manchester jooga ayaan rabaa markaa inaan la xiriiro bashiir assalaamu calaykum
عليك السلام ورحمة الله. برنامج كأجهاد بنروس أودع هي قيام بن أياد كهذا شيء هي تلفزيك أسكن كابي تلفزيك أسكن كابي مركورة الله إن شاء الله. أوكي أوكي هيا وحنا نقال لنا وحنا نقال لنا سملا مدة مهم كهذا مثلا سمالي لان سمالي لان مركا كسو قادو فايسال ينك كمال لدوه هيا نبتي وحا رقوا دوش يشيسك إلا قد نغضو معهن صح من الله له عهد الله له الدين هيا فايسال وقرد ريح صح انتو نيري ليش يحسبك يقولوك كي يالا ويشيس يلقري ايو مثل ما لو بوحوكو هيا مشرح معهن مركا دكتيسة يا أفكيس اسمغل ما هيا نيكا فايسال له واقر تيار انت الديوان قرينته مركا عمد كار مركا لأيغو سومان لاندي دولادة سيلانيو آد أي أخر دانتا مركا وهربا كما يفرسن أولا عن ديوان قرينته ما نفهم سنة ديوان قرينته سيدادة وفوليو فمي اللي سمعيو أما وقفك بستبع إن اللي قريو ديوان قرينته حتى لدك موهي كدتكو اسكي عالية ما يقفران وديوان قريان وحال يري اللبا قضي وقرانا يسننك أبتسينيسا يريركيسا وليقد ما اسكفقنا نيسا تبدا نو حال سينك راكارك اللبا قضي أما كارك موادنك أو كو قضيان كرو دتكي او عبارة كل عين وأنا أركينو أفدا بمركة خالد شروع إياه إلى هاي دتك عصر قريه يرى عليسيا عندما كما يفرسن إن أي أولاد قرار يقول بسن أباسين بابور يقرس قليل إياه إن إذا أندد عبار هيسو يحولي عبار هيسو كاي نوع ضي ويا سوارك تاتيوان قلنت هاد هادو أن قوان كان كله واقل ما أخبرسنته ما أخبرسنته عبارته وإن لو تشيستا ينقبع مدى كانوا عوية ديوان قلنت أنقاد لو فهمين با دقمو والباء يطول برعو كاركا سوقات هيا دقمو ينكا إلا هذا حي والرياشة التقية دبادنا قف والباب وإيمانية وعالي وقر يا رير كيسة عدة وياهي كاركا لصينية محايا وقدقا ينوحا قرش قليو وهي هاي مرك واحد قبتها انتي وان قرنت اللي تشوتشيو او عبارها اللي اقرب ذو وهي وهي هاي عاد بادو ما ستها عاد بادو ما ستها خدك حقا ايان ايقا ان شاء الله تعالى يدو خدت بادنا يتلفك سوو عيان لما قد امتك لما دا بواكال لكرتا ارنتا فيصل على ورابية شمال ايو ولبا ارنتا ديوان قرنتا سيدا هدو عربتو ديوان قرنتا حسبه وداني وحا او يري لما دا بحال اسكولين عوضو مدحوين احمد محمد سيلانيو ايو ان فيصل على ورابه يو حزبك كلميه وها اي رادين ان هلا هكيو مركا سيكولتا اديغا قيل دانت حزبك وداني اي ولي هي ان لا لسكو دعودو خلغا ارما سياسه يا لغلي هي اي انت ورشده يو ارما بدن دب لو دغو ان وحيابهاس اي كشكسين مركا ادغو ما لا قبتا هلا والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ولا المغا حاجه والله على الهرا والسلام عليكم صلى الله. نور حقا كسؤال لي ويست لندن ويست لندن هيا هيا قلبتك لندن كسؤال لي سهروا قل ها ورا الحسن عدو ما سمت هاي برنامج كان قوي حبنا أنو شو ديسي هيا مركا إن هدا نكور رما إن حن وحن تعلن لها إن نكور رما حالة ده أحد إن منوت جروب كأيوه فرح بدل ما سمعي كسو قلنا تعلن لها إن كهالدو كاسبي كلام كهال هنا لكن أردت سومالي لان أيا عاو كسو أبسيها تلفنكو arinta Soomaaliya hadaan ka hadlo rumaantii waxa way qasar arwaabe ee uu ka gardaran yahay ee Soomaal ee markaasi adraadeed anigu waxaan maalmo dhaw arkayay in markii Faisal Cali Waraabe uu soo galay ninkan barnaamijka inuu Faisal Cali ka ahaa xisbiga Soomaali leed oo dhinac u danjeeray xisbigana ninkan uu soo toosiyay markaasi adraadeedna aad baa wax ma hayo inuu mar xilligi oo xisbiga soo korortay arimiisi inay isku qabsadaan marka insha Allah waxa jecelan la inay xalistaan waye hay aad baad ma sabtahay qadka xiga arimaha diwaan kelintana waa kaali kartaan oo xisbiga wadani oo isagu taagan yahay labada bahal iskuulina wado abaaru inay jiraan way ognahay
هلوكومه لكن تيوان كرينتان يان يان لتشوشينين ارمسيا سادات اي حسبي كولمي مدعوين السيلانيو اي كوتان يا لليا مركا ساكولاتها اديغا ارنتا سيمكورا سنتا حسبي وداني مسوها لاداي ان لاكي ايام خير بدن انت ديوان كرينتا معي كولاتها سارو كبيرة يجوكتا سارو السلام عليكم السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا سارة هروق قال برنامج كسارة. برنامج كان أتكلم لسانه برنامج ونكسرة. نوعا كهذا يا برنامج محي ديوان جرينتا. هيا. ديوان جرينتا مركب ربع لغة مصر صني وهاي جبت دباقيسن وعبارة أز وعبد جيل كده أنا بودن كتيرة. هيا. هذه الدنيا ولا بعبعي. هيا. مركب ودن هنا وحنو ملاين يا ده كرسيهم بيسجدون يا لكن. هديه برنامج هديه محاكو رهضاية يعني كرسي دونيان مهلايان ده كرسي وحنا يوهلينين ما عدنا مدكي وعضين لها هديه ميقو بابا مغالا مجريسو مركا عدو محالا داي ديوان كنتا عبارو كودا عين عدي باكادو كودا حضاي أنا غوحن رعصان هاي هيا هروقا أنا غوحن رعصان هاي دادك محاكو رهضاية دولاد دا بري هلا تشوتي ديوان كنتا انت دادك عباري عدي باكادو كودا عين لتاقلين عيو marka dadkaasi aad iyo aad dad ugu ooyisaa marka darte tifiyada ka daawato marka waxaad leedahay halo warkaagu kaloon xariisto in dad kaloon xariista qurux badan okay marka waxaad leedahay diwaan gelinta hal laakiyo oo abaari loo jeesto ha sida weeyay waya sar magaalada ولي ما هي نقفتري أن ولا لها ديوان كرينتا أن هلا وضو مركا عاد بعد ما سبت هاي تدك أبارة بدن أيها هستا سيدا بوقتها مركا بل هاد أن برنامج كان يو حزب ووداني وكسو هورتش استي سيدا هادو عرقتو مو واحد كورا عسانتا حزب وكل مية مدحوين السيلان يو هلا والسلام عليكم هلا والسلام عليكم عليكم السلام السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هيا مقعاك نوقف نوقف بالله ويا ماشي نقص وعيسو والله أنا نقص وعي إن دقمنا عابد واق قبل كذا الجديد مر علينا مختار معلن عابد واق مختار هيا هروق البرامج كه والله متو حذيرها إن دت كريس مالن بنت سومال استوقف يمرن يورر ليه تكتبوا بسوا بده شيء marka hortaas iska ilaaliyo ka bitignaada tan kale hadii maamul meel ka jira sida roodul jirto ayadu waxay ku taliso ama odayaashada iyo dhaqanka isla gartaan baa ku fiican in la raaco midda diwaan gelinta hadii dadka deegaanka jooga iyo odayaashu ay u gartaan iyo dawladduba in dib loo dhigo waxa loo dhigayaa dhibsan baan anagu oran lahayn hadii loo garto inay xilligaas ka bixi kartana waxay ku xiran tahay dadka meesha degan sida ay u arkaan iyo duruftooda weliba waxaa fiican in dadku dhibban yihiin loo naxariisto dadka waayay waayay waqtiga ayaan nahay aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay khadka xiga ayaan eegayaa kanaan ugu dambeeya khadkanaan ugu dambeeya insha allahu taala halo asalaamu calaykum khadkan ayaan eegayna halo asalaamu calaykum kartoon bristol kartoon asalaamu calaykum waayay kartoon waa kabka ay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan marka soo naga daawanaysan barnaamijku waa maanta ee Somali Cable qad warkii ugu dambeeyay ee dhinaca Nairobi ee intisaar Saalax Hussein qodobkeeda ugu dambeeyay ayaan gareynaa intisaar aad baad u mahadsantahay hadii aan ino soo qabto qodobka ugu dambeeyay ee barnaamijka gudoomiyaha gobolka Nairobi Evaris Kidero ayaa ku baaqay in la kala diro gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa banaan ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan IEBC gudoomiyaha gobolka Nairobi Evans Kidero iyo senatorka countiga magaalada Mombasa Hassan Umar ayaa waxa ay ku soo biireen siyaasiinta oo ololeynaya in xafiisada ay banayaan gudoomiyaha IEBC da Ahmed Isaaq Hassan iyo xubnaha gudigiisa labadan hoggaamiye ayaa ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee kood oo hadda ku dhawaaqay in gabi ahaanba aysan wax kalsooni aysan ku qabin gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa banaan ee dalkani Kenya hoggaamiyasha isbahaysiga talada haya ee Jubilee ee dalkani Kenya ayaa dhankooda gaashaanka waxay ku dhufteen eedeymaha loo jeediyay gudiga doorashooyinka ee madaxa banaan iyo xuduudaha ee dalkani Kenya hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu isna sheegay in mucaaradka aysan qaladaadkooda aysan ku dhaliilin mas'uuliyiinta gudiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa banaan ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan IEBC da
qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badan oo barnaamijkii maanta ee Somali Cable oo aan idin leenahay barnaamijka wararkii ugu dambeeyay geeska Afrika, siyaasadaha caalamka ee ku taxalluqa dhinaca geeska Afrika ayaan idin soo koobnaa. Isha ku hay habeen walba London, saacadda London 8:00 marka ay tahay 8:00 saacadda London marka ay tahay ayaa daawan doontaan. Waa toddobaadkii 5 habeen oo ka mid a ayaa daawan doontaan, halka habeenada kale aan rajaynayno inuu waqtiyo kale soo galo. hase ahaatee barnaamijkani 8:00 Soomaaliya ama geeska Afrika waa 10:00, waana waqti wanaagsan oo ay dadku markaasi soo jeedaan ayaynu ka dhignay daawadayaal. barnaamijku wuxuu idinka imaanaya magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. anigoo Xasan Sheekh Axmed ah ayaa idinkaga daadihinayay xafiiska London, iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. dhankayga waxaa kaamirada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. waa aniga Hayaan oo dhankeena idin leh sidaas iyo nabadgelyo. dhankayga waa Maxamed Yare iyo Cabdisamed dhammaanteen oo isku duuban. waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.